isu garaya magaalada Baladweyne ayaa wali sheegaya in biyihii aad ay ugu fatahayeen magaalada, iyadoona haatan ay halis noqotay xitaa isku socodka xaafadaha qaar ee magaaladaasi Baladweyne. Dadkii meydka ahaa ee shalay ilaa iyo maanta la raadinayay qaar ka mid ah ayaa la helay, qaar kalena weli waa la la'yahay. Sida la taliyay madaxweyne Cabdi Maxamed Waare madaxweynaha Hirshabeelle ee arrimaha haweenka Dayaqo Dahabo, ayaa haatan ilaa iyo haatan aan idinla hadlayno rag iyo ruux meel ay ka dhacday la la'yahay. Sidoo kale xalay waxaa dhacay arrin kaloo musiiba ah, caruur saarneed meel geed ah oo ay kaga baxsadeen biyaha ayaa geedkii la soo jabay, kadibna lixdii caruurta ahaay waxaa ka badbaaday oo keliya labo, intii kale waa lagu waayey wabigii ayaa qaaday. Ciidamada AMISOM ee kuwa Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka ee jooga magaalada Baladweyne iyo hay-adda bisha cas ayaa wada gurmad dheeraad ah oo loo fidinayo dadka ilaa haddartan aan lahayn raqdooda iyo ruuxdooda. Droonka Baladweyne ayaa isna sidoo kale xirmay walow meesha keliya ee wax looga keeni kara ee tahay dhinaca deegaanada Galmudug. Maalintii shalay dooni ay saarnaayeen in ku dhow ilaa 72 qof ayaa waxay ku rogmatay xaafadaha ay biyuhu halakeeyeen, gaar ahaan Xaawataako. Waxaa la soo badbaadiyey dad ay ka mid yihiin duqa magaalada Baladweyne iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Dadka aan weli nolol iyo geeri midna lagu hayn waxaa ka mid ah lataliyihii dhanka arrimaha haweenka ee madaxtooyada Hirshabeelle, Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dadka dhibaataysan gurmadka u sameynaya. Waxa uu sheegay in ay soo arkeen qoysas guryahooda dushooda go'doon ku ah oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxyaabihii aadka naxdinta noogu lahayd waxay ahayd inaan aragno qoys u badnaa, caruur u badnaa, inay biyaha ka go'doon sameeyeen. Markii aan isku daynay inaan samato bixino caruurtaas oo aan isku daynay inaan goobtii kasoo saarno, in qaarkood caruurtaasi ay la hadleen aabahood oo markaasi diiday in biyaha laga saaro, runtii waa nagu adkaatay in aabihii oo dhahay caruurta halkiiga halaygu dhaafo inaan biyahan kasoo saarno waa nagu adkaatay. Waxay noqotay in waqti fara badan iyo walaac fara badan halkaasi lagu muujiyo sida caruurta lagu samato bixin lahaa, doonta lagu saari lahaa. Magaalada waxaa ku haray dad fura ku tiris ah, qaarkood waxay dhayalsanayeen in dhibaato intan la eg ay ka dhalan karto fatahaadda wabiga Shabeelle. Magacaygu waa Cabdullaahi Aadan Maxmuud, waxaan joogaa goobtay ganaasi. Sababta aan joogana waa fatahaad badan oo uu sameeyey wabiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Baladweyne uu ku sameeyey, taas oo u darneed xalay ilaa maanta, taas oo guud ahaan ganacsiga magaalada iyo isku socodkiiba saameeyey. Waxaan galaanay dhar iyo kabo oo qaab jumla ah saad ujeedaba. Marka culayska hortagna oo iska dareeme gudihii dukaanka iyo banaankii ayaa guud ahaan waxay noqdeen biyo. Marka taas waa asbaabta ugu weyn oo hadda aan u joogaynta. Habeenkii waa seexdaa xaqiiqdii, si aan u ilaaliyo micnaha waa alaabtii in la kontrool u baahan tahay qaara iska soo dhaca. Marka in alaabta la badbaadsado aan u seexdaa habeenkii. Boqolkiiba 90 dadka ku nool magaalada waxay u barteen deegaanka Ceeljaale iyo buleedka tuulooyinka magaalada ee u dhowdhow. Marka ehelkii waxay aadeen tuulooyinka magaalada. Marka aniinta hadda xaaskii waa maqan tahay, dadka barakacay ka mid tahay, ani keligeena joogaad. Baqaaradii raashinka daadka ayaa galay, waxaana laga cabsi qabaa in cunto yari ay ka dhacdo magaalada, sida uu sheegayo qaliif Shuriye Xasan. Meeshu waa Yoobsan, suuqi Yoobsan waxaan joogno. Haddii ay noqon lahayd sagadii, galleydii, digirtii, sisintii, waxyaabihii suuqa Yoobsan lagu yaqiino oo caanka ku ahaa oo yaalay oo dhan way qoyeen. Waan ujeedaa hadda ayagoo qoyan ayaa gaardamar la saarayaa, waxaana la geeyahaa meel adiga hadda meel kale oo dheer oo loo bixi kara ma jirto. Laakiin meelaha la saarayaa hadda waxay tahay meelihii taag ahaa dad badan oo hal iyo laba aan ahayn oo ganacsata iyo wax badan ka qoyeen. Xilligan dalagii oo dhan wuu go-ay, waa dareemi kartaa, oo beerihii wixii ku yaalo dhan way go-een. Mar haddii marka dalagna una jirin, wixii suuqa yeelayna ay go-een, waxna bannaan ayna ka imaan karin oo magaalada wax soo gala ayna jirin. Waa dareemi kartaa sixirbar iyo wax weyn inay imaan karaan. Waxaa laga yaabaa sixirbar waxa la yidhahdaa wixii oo la helaayo oo qaaliyoobo. Laakiin waxaa dhici kartaba in shaygiiba la waayo, maadaama shaygii uu qoyay. Wax hadda la cunaba in la waayo ayaaba dhici kartaba. Waxaa jira dad aan dabaal aqoon oo ku go'doonsan xaafadaha magaalada iyo kuwa aan filayn in biyo intan la eg ay iman karaan. Magacaygu waa Samatar Cali Cabdi, waxaan deganahay xaafadda Xaawataako, khaasatan xaafadda Laabka. Runtii biyahan waxaan u haysanaa annaga markii hore in biyobaxadii hore oo kale ay yihiin ama ay keeni ka hooseeyaan,
balse laakiin faaman aad u weyn ayaa nagu yeesheen marka mana naqaana meel hadda aan ooga baxno dar ilaahay baa ku dhacday arrintan waa ku wada jirnaa hadda ilmihii ayaan waxaan noo jooga meel qalalsan anigu qoyskayga guri oo dariskayga ayuu saaran yahay anigana biyihii ayaan waxaan ku ilaashanayaa alaabtaydii agabkii ayga jiro